Antonio Guterres xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa amaanay talabadii uu qaaday madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee uu ku raaligelinayo Soomaaliland waxaana uu fariintan u diray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaaliland midaas oo uu ugu baaqayay inuu dib u furo wadahadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya oo muddaha kad ku jiray Antonio ayaa warbixin siinayay kulankii golaha amniga ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya waxa kale oo uu soo dhaweeyay raaligelintii uu siiyay madaxweynaha Farmaajo ee uu dirayo dowladda Soomaaliland taasi oo ku aadanayd xasuuqii uu dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu ka geystay qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliland sidoo kalena waxa uu soo dhaweeyay kulankii u horeeyay ee dhexmaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kaasi oo ka dhacay caasimadda dalkaasi Itoobiya ee uu soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Antonio ayaa arrintaasi kaga hadlay warbixintii 3 bilood la ahayd isagoo ku dalbanaya in labada madaxweyne ay kobciyaan xiriirka ka dhexeeya oo hadda u muuqday mid muddooyinkii u dambeysay ku jiray gaabis wuxuu intaas ugu daraya waxaan ugu baaqayaa labada hoggaamiye inay dib u dhisaan xiriirkii sida weyn u kobciyaan xiriirkaasi oo ay ugu sameynayaan horumarka dib u bilaabista wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadaladan Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa muddo badan hakad ku jiray iyadoo ay muddooyinkii u dambeysayna sare u sii kacaysay xiisadda ka dhexaysa labadaasi dal Xamse Dabaari Telefishanka Star.